ciidina uma magnaceelna uma qodna. Halkani waa goob qiyaas ahaan 10 kilometir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana loo yaqaanaa Istanbul. Waxa ay hooy iyo dalalnimo u tahay in ka badan 600 oo qoys kuwaasi oo deris la isla markaana dugsada dhaxamaha iyo dabeelaha noocyadooda kala duwan. TV-ga Star waqti ay ku qaadatay inuu gaaro goobtani si aan u kuurgarno wacyiga nololeed ee dadkaas ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Waxay indhaha ay ku qabanayeen hooyooyinka la ildaran maaraynta nolosha iyo sidoo kale soo saarida quutal daruuri goda oo ay u heliyaan korinta iyo la tacaalida nolosha iyo marka waxa weeyaan ta in hoos laysu eego oo warkaysana u shaada ku macalina Soomaarki meesid in laga hortagay Soomaarki meesid waxa weeyaan hooyo dadka hoos loo eego dadka hoos loo eego dadka jiifa ee hooygoodi la dubiyay aadanimo way noo dhantahay marka waxaanu ahayn dad deedan yar oo magaalada wax kira iska bixin kari waayo wax abaari hore xoolaha ka qaadeena oo midaanu meesha joognay hadaanu joognayna waxaan la walaalahay saxa xumo iyo nolol xumo iyo hooy xumo ummad dhan oo sanad joogtay oo aan suuli lahayn hadaan imi halkaas sida u martay indhuhu way ku diidayaan ilaahayna cudurradii shubanka ah nagu muu keenin isaga ma hadlihi sida dabadeedna dawladda iyada mar walba deemaraan u tagno iyo marayde naga warhaysiye mar hayaad noo yimaadaan iyo mar sidaan loo eegba waxba hagaagsan bacbacna la siiye mar mooyo waxba kale naloo ma qaban waxa kaliyo number 1 aan u baahanayna baahiyaha ilaahay baa daboole waxa kaliyo aan u baahanahay anagu dhul yar oo nala siiyo oo dabeedna aanu buulashayada xashiishka iyaga dugsiyeeno aanu ka suuliga aan ka qodano inu degno inta oo kaliya umar number 1 u baahanay waxa weeyaan meeshan dadku ku dhibaateysiin aad iyo aad bay ugu dhibaateysiin in aad iyo xog lahaad bay ugu dhibaateysiin waxa weeyaan in dadkani waxa weeyaan tii waxba uma dhinaa marka waxaan u baahanay in dadkan la raro oo dadkan meel u la dajiyo tii waa mid waajib ah waxa weeyaan meesha way ku baabeen dadkii lahaa bay yiri nooga kac dhinac walba marka waxa weeyaan deeqoladana markiiba way soo guurtay kuwaasina weli meeshii kamay kicin laakiin muddaa loo qabtay kuwana waa laga furay waa laga daadiyey marka waxa weeyaan dowladda iyada aanu codka siinay aanu muwaadinka u wadnahay dee waxa weeyaan inay hoos noo eegto ayay waajibta anaga ka hadlaya oo ah danyarta meeshan degan 7 sanadoodna aanu deganeyn 7daas sanadood dawladdi hore ee maxamed axmed siiraayo waxa laala waxay noo qabtay iyo waxay noo tirtaytoona ma jirto allah ka yeela mirbaca intu imka muuse bixiyimi baaba qolo yar 200 qoys bacasiisa samad garan waxa laala waxay noo tirtay ma jirto waxaanu ilaahay inta ka sokeysa ka codsanayna dawladdayada sharafta leh iyo Muuse Biix Cabdi iyo xildhibaanadayada iyo golaha deegaanka iyo cid walba madaxdayada shirkadaha Islaamiga ah ee dalkeena ee Soomaaliland u dhashay inay dadka halka jooga ay hoos u eegaan hooy ma haystaan biyo ma haystaan cunno ma haystaan dad waalan baa ku nool dad imax curyaamina baa ku nool walaalayaal wax weeyaan nagu deed dadka danyarta meeshan yaal labaanahay in badanna waanu naalay dad xumaadun baa noo dhan dhibaato way qabaan haraad way qabaan dayac way qabaan marka aragto nolosha qaar kamid dadka halkani ku nool qof kasta oo bilaa aadana isla markaasina la dareen uma adkaysan karo waxa indhaha ku qabanayaan hooyooyin la ilmeynaya waayaha nololeed ee ay waqtigan ku sugan yihiin haddaba dadkani waxay baaq ay kamidaysan yihiin ay u direen dawladda hoose ee magaalada Hargeysa xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi hay'adaha maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga in si degdeg ah xaaladooda loo eego hadda agteed wax fadhida gabadh curyaanada gabadh maxay tahay cagaha ka naafa isla markaasina aanay suuragal ahayn inay kacdo gabadhan waxay noo sheegtay in laga dumiyay buulasheedii iyo sidoo kale meeshii gaboodka waa ay dhaxantay ka gali jirtay barafka deeban ku jira tawana laga dumiyay sadex bool baan lahayn tawana laga dumiyay walaal bool hadda waxa barbarkayga taagan hooyada dhashay gabadhan curyaamada isla markaasina cagaha naafada ka hooyo salaam aleykum aleykum salaam sidaba wuxuu jiraan balka warama noloshiina iyo gabadhan iyo xaaladda qoyskiina waa xaalad sidee aad odhan kartaa waxa weeye hooyo iyadu waa curyaankaas oo way cagaaradahay way darxumaysan tahay dadkaasay haysataa dabadeed ninkii caruurta dhalayna uu iska nacay markay curyaantay uu iskaga tagay barsaasaan ku hayaa dee waan ku darxumaysan nahay haddii la dee waa u baahanahay waxa dawladda iyada inay wax noo qabato fool xun tahay waanu daadsanahay waxaan daadsanahay imaka laba birood labada birood markaan daadsanay walaalkayo darxumo way noo dhantaa dhaxantaas aan walaal u hooyanay
عبد السامد علي احمد يا حرير محمد كوسار وركه تلفيشك عالمي جاي ستار حرده بركه اسطنبول ادوليتك وقوي مقالده هرجيسه.